أرمها أمنية كدب قيمين كدب مركي قيمين فلقين يوتتش دار لغاية شيء أرمها أمنية الدولة قبلية يددال كؤادن سويد أمنية الدالك قالوه وحو قروار سدي إن دولة فدرالك سوماليا أي كوغول در ريستي مارين تأرمها أمنية تاسو أو كنتي إني xirmaan dhammaan jidadkii muhiimka u ahaa isu socodka dadka iyo ganacsiga sida Jowhar Xamar, Baydhabo Xamar, Baraawo Xamar iyo kuwa kale oo badan. Cadowga Al-Shabaab iyo Daacishna la wareegeen gacan ku hayntooda. Sidoo kale dowladda federaalku waxay ku guuldareysatay inay hoggaamiso barnaamijkii dhismaha amniga qaranka National Transitional Architect iyo in ay soo bandhigto qorshe istaraatiijig ah oo ay kula hawlgalayso Amison iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Waxaa dhacda marar badan in la qaato dagaalo aan qorshaysnayn, loona diyaar garoobin, lagana talagelin hay'adaha amniga ee dowlad goboleedyada, kuwaas oo ugu dambeyn ku dhammaada in goobo hor leh uu qabsado cadow. Hubkii dowladda qaato waxaa la abaabulaa iska hor imaadyo qabiil sida dhowaan ka dhacday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyadoo ulajeedada laga leeyahay ay tahay in la wiiqo dowlad goboleedyada laguna kordhiyo culays siyaasadeed oo aysan qaadi karin. Waxaa muuqda in barnaamijkii kala guurka amniga Security Transitional Plan lagu soo koobay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaa si cad looga gaabiyey in la soo furo xafiisyadii howlgalka amniga ee dowlad goboleedyada RSO Regional Security Office, taasoo oo niyajab iyo kaalmo la'aan ku riday ciidamada ka dagaalamaya gobollada. Goluhu wuxuu walaac ka muujiyey siyaasadeynta hay'adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo haddii si sax ah loo maareeyo noqon karta lafdhabarta la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale goluhu wuxuu walaac ka muujiyey in hay'adaha loo isticmaalayo ulajeedooyin ka baxsan kuwii loo abuuray iyo in la abuuro ciidamo gaar ah oo aan ka mid ahayn kuna jirin heykalka nabadgelyada qaranka National Security Architect. Goluhu wuxuu ugu dambeyn cabsi ka muujinayaa in hay'adda nabad sugidda oo ah kaydka sirta qaranka ay gacanta u gasho wada shisheeye. Waxaa sidoo kale goluhu u caddaatay in badan oo ka mid ah dhaqaalihii amniga loogu talagalay loo leexiyey arrimaha siyaasadda, taasina ay keentay in hannaankii amniga wiiqmo, halkaasna ay xoogaga argagixisadu ay ka helaan fursado hor leh oo ay ku waxyeelaynayaan shacabka. Abuuritaankii golaha amniga qaranka oo rajo weyn laga qabay inuu wax ka tari doono hagaajinta hannaanka amniga iyo isfahamka iyo wada shaqaynta labada heer ee dowladda, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga, ayaa si guud loogu guuldareystay. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa in dhammaan go'aamadii ka soo baxay kulamadii golaha amniga qaranka, gaar ahaan kuwii la xiriiray amniga, aan ilaa hadda waxba laga fulin, sida isla qorsheynta dagaalka, howlgelinta ciidamada sida si wadajir ah, qaybinta hubka iyo rasaasta, iyo taakulaynta kala duwan iyo daryeelka dhaawacyada ciidamada si siman. Goluhu wuxuu isla qiray in ciidamada dowlad goboleedyadu, gaar ahaan daraawishta iyo booliska qaranka, ay yihiin kuwa ugu habboon la dagaalanka argagixisada gudaha. Waxaase nasiib darro ah in dowladda dhexe aysan garwaaqsan muhiimadda arrintaas, waana taas sababta keentay in aysan wax taageero ah ilaa iyo hadda cidna ka helin. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo beesha caalamka inay si degdeg ah
dib u eegis loogu sameeyo siyaasadda amniga ee ku aadan taageeridda ciidamada daraawiishta iyo booliska dowlad goboleedyada. Arrimaha siyaasadda muddadii shibki socday, madaxdu waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha siyaasadda si guud iyo si gaar ahaaneedba kuwa oo quseeyey dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa qalalaasaha iyo kala taga siyaasadeed ee Soomaaliya gashay, waxaana mudan in la xuso falanqey faragelinta iyo wiiqidda hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda. Qalalaasahaas siyaasadeed wuxuu dowladda ka weeciyey shaqooyinkii muhiimka ahaa ee loo idmaday halkii waqtiga la gelin lahaa la dagaalanka cadowga, u adeegidda bulshada, iyo horumarinta dalka. Goluhu wuxuu si cad uga digayaa faragelinta dowlad goboleedyada lagu hayo iyadoo loo isticmaalayo dhaqaale lala beegsanayo baarlamaanka dowlad goboleedyada, magacaabista saraakiil ciidan oo aan lagala tashan, sida ku caddayd isfahamkii London, Muqdisho iyo Baydhabo. Waxaa tani caddaynaysaa in hoggaanka sare ee dowladda dhexe aysan aaminsanayn ku dhaqanka hannaanka federaalka. Goluhu wuxuu cod dheer ku caddaynayaa in wax yar maahe dakhligii dowladda iyo kaalmadii caalamiga ahba ay ku baxdo dowladda dhexe iyo hay-adaheeda si ka soo horjeeda hannaanka federaalka. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa magacaabista baalmarsan dastuurka ee hay-adaha cadaaladda iyada oo aan loo eegin khibrad iyo aqoontoona, lana baalmaray sidii waafaqsanayd sharciga soo xulidda, isla markaasna aan la abuurin guddi adeega garsoorka. Waxaa sidoo kale la siyaasadeeyey xafiisyadii madaxa bannaanaa sida hanti dhowrka qaranka, xero ilaaliyaha guud iyo maxkamadaha. Wuxuu goluhu walaac ka muujinayaa in gaabis ka jiro shaqooyinkii kala guurka oo ay ka mid tahay dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, dhammaystirka heykalka federaaleynta, iyo in loo jeexo dalka dhabbo cad oo lagu gaari karo dimuqraadiyeynta. Waxaa muuqata in wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalku in ay ka weecisay shaqooyinkeedii guddiyada dastuuriga ah. Sidaa darteed, sharci kasta oo la meel mariyo ka hor inta aan go'aan kama dambays ah laga gaarin arrimaha awood iyo khayraad qaybsiga ee hadda wada xaajoodkoodu socdo, dowlad goboleedyadu inaysan aqoonsan doonin. Waxaa goluhu walaac ka muujinayaa sida loo maareynayo siyaasadda arrimaha dibadda iyadoo aan wax wada tashi lagala samayn halka ay ku jirto danta dalka iyo dadka, taas oo si toos ah u taabanaysa amniga iyo nolosha shacabka aan wakiilka ka nahay, si toosana saameyn ugu yeelanayso dhaqaalaha iyo amniga dalka oo dhan. Federaalka oo ah hannaanka dalka Soomaaliyeed doorteen in ay ku dhaqmaan wuxuu ka mid yahay mabaadiida aasaasiga ee dastuurka dalku qeexayo, waana waxa keliya ah ee dib loogu yagleeli karo dowlad Soomaaliyeed oo dib u hanata kalsoonida dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ka digayaa wax kasta oo khalkhal lagu gelinayo hannaanka federaalka inay ugu dambaynta horseedi karto degganaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amni. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa in la xoojiyo awoodda dastuuriga ah ee aqalka sare si dowlad goboleedyadu u helaan matalaad dhab ah oo ku salaysan hannaanka federaalka ah. Goluhu wuxuu soo dhaweynayaa in doorashada hal qof iyo hal cod looga qabto dalka. Goluhu wuxuu soo dhaweynayaa in doorashada hal qof iyo hal cod ah laga qabto dalka,
doorashadaas oo suurto gelin karta markii la helo wada shaqayn buuxda oo madax bannaan loona dhan yahay. Golow wuxuu si adag u xoojinayaa in la dhowro madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. iyadoo la tixgelinayo matalaadda shacabka Soomaaliyeed, goluhu wuxuu isku raacay in doorashada 2020-ka ay ku salaysnaato deegaan doorasho dowlad goboleed state constituency, taas oo ah habka ugu dhow ee lagu waafaqsanaan heli karo matalaad representation iyo nidaamka xisbiyada badan ee waafaqsan arrintaas. Okay. Goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inaysan wax dhaqaale ah ku bixin qorshaha khilaafsan doorashooyinka deegaanka heerka dowlad goboleed state constituency. Waxaa socda qorshooyin lagu qorayo sharciyada doorashooyinka iyo axsaabta, mana jirto ilaa hadda wax wada tashi ah oo lagala yeeshay dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, goluhu wuxuu caddaynayaa in sharci kasta oo saameyn ku yeelan kara dadka iyo deegaanada dowlad goboleedyada noocu doonaba ha ahaadee, oo aan wada tashi hore lagala yeelanin, in dowladda goboleedyadu aysan ka qayb qaadan doonin fulintiisa. sida uu qabo qodobka 133 farqadii laba a iyo qodobka 134 labo ee dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka, mid kasta oo dowlad goboleedyada ka mid ah waxay mid hal ergo u magacaabeen guddigii baarlamaanka ee kormeerida dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, taas oo ugu yaraan hal sano in ku dhow ka hor la gudbiyey si ay qayb uga noqdaan dib u eegista dastuurka. Waxaase dhacday in aan ilaa hadda in aanan howlgelin xubnahaas matalaya dowlad goboleedyada inaanan ku noqdo halkaas. Waxaa dhacday in ilaa hadda inaan la howlgelin xubnahaas matalaya dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo howlgeliyo xubnahaas, isla markaasna goluhu wuxuu ka digayaa isku day kasta oo dib loogu eegayo dastuurka oo aysan xubnaha dowlad goboleedyadu si dhammaystiran uga mid ahayn. Wixii ka soo baxa dowlad goboleedyadu ma aqbali doonaan. Waxaa kale oo goluhu ku baaqayaa in tirada xubnaha guddigaas aysan ka badan tiradii ku cadday dastuurka. Goluhu wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii wasaaradda cadaaladda ee labada heer ee ay isku raaceen nooca cadaaladda dalka justice model ee saxiixiddiisu ka dhacday magaalo madaxa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar 24 Janaayo 2018, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka, taas oo ugu dambeyntii la sugayay in la horgeeyo golaha amniga qaranka si go'aan kama dambees ah oo siyaasadeed looga gaaro. Goluhu wuxuu si buuxda u taageerayaa heshiiskii Jabuuti ee Diseembar 2017 ay ku kala saxiixdeen dowlad goboleedka Galmud iyo Ahli Sunna. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in laga joojiyo faragelinta lagu hayo loona madax banneeyo dowlad goboleedka Galmudug dhaqangelinta heshiisyadaas. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa bogaadinayaa shaqada guddiga wadaxaajoodyada NFTCdu ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana lagu adkeynayaa inay labanlaabaan dadaalkooda si loo soo afjaro qodobada aan weli la dhammaystirin, si markaasna
isla markaasina la dedejiyo dhammaystirka qodobada lagu kala aragti duwan yahay. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in taageero dhammaystirkeeda goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in inay taageeraan dhammaystirka hannaanka siyaasadeed loo dhan yahay ee Soomaaliya, in taageero dhaqaale iyo mid farsamo loo fidiyo guddiga wadaxaajoodka si ay u gutaan howlahooda dastuuriga ee loo idmaday.